wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya axmed macalifiqi ayaa waxa uu ka hadlay wada hadallada natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee magaalada ankara ku dhex maray ergada soomaaliya iyo sidoo kale ergadii ka socday dowlada etoobiya wasiirka uu wa qoraal kooban kusoo baahiyey barta twitterka haatan laloo yaqaano ex ayaa sheegay in wejigii labaad ee wadahadallada soo dhammaaday iyadoo uusan weli wax isbeddelah ku imaanin go-aanka dowladda soomaaliya eeku saleysan ilaalinta madaxbanaanida dalka wasiirka ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi waxaan soo dhoweynayaa wareegga labaad ee wada hadalka inoo dhaxeeya annaga iyo dowladda aan deriska nahay mahad ballaaran walaaleheenna turkiga oo dadaal weyn ku bixiyey gogasha saddexaadna dalkooda lagu ballamay ha yeeshee soomaaliya mowqifkeeda waa hal mid oo aan aqbalayn ku qabso ku qadimayside ayuu yidhi qoraalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya axmed macalifiqi dhinaca kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya cali cumar cali balcad oo isna qoraal soo saaray ayaa yidhi waxaan u mahadcelinayaa turkiga martigelinta iyo dhexdhexaadinta awada hadallada labaad ee ankara waxaan sameynay guul wax ku ola oo ku wajahan sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha ka imaan kara isfahamkii sharcidarrada ahaa ee itoobiya inkastoo aanan gaarin heshiis kama dambeysa waxaase ku rajoweynnahay wareegga saddexaad ee soo socda balse xoogaha hordhaca ah ee laga helayo kulanka ayaa tilmaamaya in itoobiya mar kale ay ku adkaysatay in aanay ka noqon doonin heshiiska is <muchas> afgaradka ah ee ay la gaartay somaalilan sidoo kale ergada soomaaliya ee ku sugan ankara ayaa iyaguna diiday in ay hor fadhiistaan madaxda itoobiya ilaama ay ka laabato heshiiskii bilowgii sannadkan ay wada sixiixdeen ra-iisul wasaaraha itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi tani ayaa waxaa indhaha ku haya shacabka soomaaliyeed oo ka dhur sugaya natiijada ka soo bixi doonta wadahadalkii in dhowaanahanba uga soconaya turkiga dowladaha soomaaliya iyo sidoo kale itoobiya hase yeeshee ugu dambeen natiijola-aan ku soo dhammaaday wadahadalkaasi cabduqaadir maxamed c b a muqdisho